Somali wees dawa kado dowlad ba la helay degan Umar filishaya daadugu halgamay munaasabadan oo lagu soo dhaweeyay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Umar Mahmud Muhammad Umar Finish ayaa xalay lagu qabtay hotelka Crystal Towers ee ku yaala bartamaha magaalada Cape Town munaasabadan oo ay ka qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ugu horeen halkaasi waxa hadlo ka jeediyay qaar kamida waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ee jaaliyada Soomaaliyeed ee magaalada Cape Town waxaanu mahadcelinayaa bulshada Soomaaliyeed ee sida qiimaha iyo qayaha leh u soo dhaweeyay gudoomiyeena iyo waftiga la socda gudoomi soo dhawow dadkan waa dadkaadi waa dadka ugu horeey oo adiga markii lagu doortay isla habeenka labaad ba xalfad ku dhigay muhubay ku qabaan sida qaalibka dadkan waxaan u naqaanaa dadka dibadda u baxay dadka isugu dhow ee ugu soomaaliyeen ee u walaalsan waxaan rajaynaynaa inaad noqoto dhibaatada ay ku sugan yihiin Muqdisho ay ku sugan tahay gobolka Banaadir uu ku sugan yahay inaad ka samata bixiso oo aad ka qaado maalin walba waxaan maqalaa yaani wadooyin baahiran sidoo kale waxa halkaasii ka hadlay madaxa xiriirka dadweynaha ee maamulka gobolka Banaadir Yuusuf Umar Ahmed oo hore uga tirsanaa jaaliyada Soomaaliyeed ee magaalada Cape Town waxaan aad iyo aad farxad ii ah in aan gudoomiyihii gobolka Banaadir oo safarkiisii ugu horeeyay magaaladii aan ku noolahay 10 sano in ka badan caawa oo hortiina fadhiyo kaasoo safarkiisu uusan ku soo wajahneynin markii hore inuu halkan yimaado laakiin aad iyo aad u jecelaystay in magaalooyinka kala duwan ee dalka Koonfur Afrika inuu salaantiisa gaarsiiyo ugu dambeyntiina gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Umar Mahmud Muhammad Umar Finish oo halkaasii hadal ka jeediyay ayaa ugu horeen jaaliyada ugu mahadceliyay soo dhaweynta waxana uu si weyn uga hadlay arrimaha gobolka Banaadir iyo meesha ay wax marayaan isagoona sheegay in amni darey ay u xiran yihiin wadooyinka magaalada Muqdisho wadooyinka waa xiran yihiin waa dhab wadooyinka waa xiran yihiin laakiin aniga shakhsi ahaan rabitaankayga ma aha hal maalin inay xirnaato waxaan iman kara su'aal ah adaa ka madaxe hadii aadan raalli ka ahayn maxay u xiran tahay su'aashaas iman kara saas maano okay waxay u xiran tahay dhibaato ku saabsan xagga amniga go'aanka madaxdu ay qaadatay marka waxa waaye inta la dhammaan lahaa hala dhibtoodu in la dhammaado in la dhibtoodu yaa roon gudoomiyaha ayaa sidoo kale ka hadlay xogta ku saabsan qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir oo ay ku dhinteen mas-uuliyiin uu ka mid ahaa Allaahu naxariistay gudoomiyaha hore ee gobolka Banaadir ahana duqa Muqdisho injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yiriiso bishii 7-aad 24-kii maxaa ka dhacay xarunta gobolka Banaadir waad xasuusidin Sooma waxaa ku dhintay gudoomiyihii gobolka Banaadir duqii magaalada Muqdisho ku dhintay waxaa ku dhintay 7 agaasime ayaa ku dhintay 3 gudoomiye degmada ku dhimatay waxa la sheegay hay'adaha amniga iyo kuwa baara dhacdooyinka waxay sheegeen agaasime kamid ah agaasimeyaashi inuu isqarxiyay markaan anigu imid kadibna agaasimo kale ayaa hay'adaha sirta ay soo heleen xogtiisa waa la qabtay baaritaanka markii la geliyayna waxa la ogaaday inuu isaguna howlaha soo kale u joogay meesha uu fuli rabay kadibna waaba qirtay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo magaalada Durban uga qayb galay shirka duqooda caasimadaha adduunka ayaa sidoo kale intii uu ku sugnaa dalka Koonfur Afrika waxa uu kulamo la qaatay qaar ka mid ah jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku kala nool magaalooyinka Cape Town, Johannesburg iyo Durban. Waa safarkiisii ugu horeeyay ee dalka dibaddiisa uu ku soo aaday tani markii loo magacaabay xilka uu haatan hayo. Cabdikariin Mursal, Televishinka Caalamiga Universal, Cape Town.